taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed sareyagaas <laughs> ibraahim sheekh quxudiin cadow ayaa gaaray degmada aadan yabaal leh gobolka shabeellada dhexe taliyaha uu wehelinayay agaasimaha guud ee rugta qaran ee tubsan cabdulaahi maxamed nuur ayaa waxaa degmada aadan yabaal ku soo dhoweeyey senater axmed maxamed cali afcadey xildhibaan cabdimaalik cabdalleh iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ugu horeyn taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed sareeyagaas ibraahim sheekh muxudiine cadow ayaa booqday fariisimaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ku leeyihiin degmada aadan yabaal ee gobolka shabeellada dhexe isagoo ciidanka ku dhiirigeliyey shaqada hufan ay u ahayaan shacabka soomaaliyeed waxa uuna xusay taliyaho muhiimadda ay u leedahay shacabka soomaaliyeed sida ciidanka xooga dalka ay kaga foojigan yihiin dhagaraha cadawga u soo maliegaan shacabka soomaaliyeed taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo warkacayo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa wada dadaallo dheeraada oo dalka looga saarayo khawaarista لبتوكو أحنا هي ايه مستقبل كومضاء صوماليات